waxa uu ahaa kulan ay bahwadaag ay ku noqonayeen shirkadaha dhismaha guryaha ee Baylar Construction oo laga leeyahay waddankani Turkiga iyo shirkadda Soomaaliyeed ee Liban Global of Business. munaasabad lagu shaacinayay inay wada shaqeyn ay yeelanayaan labadani shirkadood ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka labada shirkadood iyo ganacsato Soomaaliya iyo waliba Turki. ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay oo aad u soo dhaweeyay inay bahwadaag ay la noqdaan shirkadda Liban madaxa shirkadda Baylar Construction. Bizim için güzel bir gün, anlamlı bir gün. Öncelikle bu organizasyona ev sahipliği yapmak bizi gerçekten çok mutlu etti. Başta Mr. Farah ve aynı zamanda şirketimizin genel müdürlüğünü yürüten Süleyman Bey'e bu organizasyonu yaptıkları için teşekkür ediyorum. gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul mudane Caaqil ayaa ka mid ahaa dadkii goobta hadallada ka jeediyay. runtii anoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul farxad gaar ah iyo farxad guud waxay noo tahay inaan maanta ka qayb galno furitaanka shirkadda Liban Global Business iyo shirkadda kale Turkiga oo iyadoo hore u soo jirtay oo maanta la wadaagaysa Baylar inshaad leedahay oo mashruucyo badan dalka gudihiisa ka wada haddana ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliyeed marka hore waxaan leenahay soo dhawaada Liban gacmo furan ku soo dhawaada anagoo ku hadlaya oo gudoomiyihii guud ee ganacsatada Soomaaliyeed waxaan mar walba u taaganahay in ganacsatada Soomaaliyeed kuwa cusub iyo kuwa hore inaan garab galno especially waxaan doonaynaa inaanu aad u gacan qabano qolooyinka cusub ee imika soo galaya maadaama ay u baahan yihiin information fara badan runtii aad baan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan u joogo mataaneynta labadan shirkadood ee waaweyn. maamulaha guud shirkadda Liban Global of Business Farah Muuse Ciise ayaa isagoo ku sugan xafiiskiisa waxa uu ka warbixiyay kulankan. company weyn oo la magac baxay Liban Global Business laga furay waddanka Turkiga magaalada Istanbul. Liban Global Business waxa uu qaban doonaa shaqooyin aad u fara badan waxa ka mid ah dhismaha guryaha iibinta kireynta guryaha diyaarsan oo dadka holiday-ga u imaanaya waddanka Turkiga waxa kale oo qaban doonaa viisooyinka dhinaca caafimaadka qof walba oo u baahan in uu halkan dhakhtar iyo dawooyin u yimaado waan u fududeynaynaa waxaan xiriir la leenahay isbitaallo waaweyn sidoo kale waxaan xiriir la leenahay jaamacado aad u waaweyn oo ayagana sameyn fududeyn doona viisooyinkooda iyo maaragtay waxbarashada dadka bilowga ah iyo dadka dhamaystirka ah bachelorka iyo masterka sidoo kale waxaan xiriir la leenahay iskoolo kale oo dugsiga sare dugsiyada dhexe oo international schools ah maadaama dad badan ay Yurub ka soo guurayaan ay u soo socdaan Istanbul waxaan u diyaarinay howlahoodii oo kooban package ah waxaan ku haynaa Liban Global Business. iibinta guryaha kireynta suuqa lacagaha forex iyo waliba adeegyo kale ay bulshada u qabataa shirkadda Liban Global of Business. Salman Jamal Saeed TV-ga caalamiga Universal magaalada Istanbul.